magaalada muqdisho si kooban oo muqarrar ah inkastoo xilli dambe ay maarkaysay dadka qaarkii u tahay waxaan eegi doonaa in uu jiro maqal iyo in kale ayaan fiirin doonaa hadii maqal uu jiro waan ku socon doonaa barnaamijka hadii maqal uusan jirin waan xallin doonaa codkaasi inaan hagaajino maxaa yeelay codka hadaanan la hagaajinin macno badan ma samaynayso inaan waqti badan ku dhumino lifeka ayaanu kontrooli doonaa codka hadda waxaan u malaynayaa inuu nadiif yahay sida stuudiyaha aan ka arkayo meeshan walaalayaal magaalada muqdisho hadda siyaasiyiinta digil iyo marifle way fadhiyaan baydhabana way fadhiyaan dal iyo dibadna taleefanno ayaa laga soo diraayaa xasan sheekh maxamuud jabuuti ayuu u dhuuntay sidaan haddaa idiin sheegnay waddooyinka hadda waa la xiray waxaana loo badinayaa in maarkaysa xasan sheekh maxamuud waddooyinkaasi loo xiray cawada hadda aan idinla hadlayno oo soomaaliya ay ku beegan tahay kowdii habeennimo oo waxyar dhiman haddaanan khaldanayn xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobe waxay leeyihiin brofesor jawaari waxaa lagu aasayaa magaalada muqdisho waxaa sidoo kale boodboodaya wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac oo isagana wuxuu leeyahay waxaa lagu aasayaa magaalada muqdisho dadka digil aw marifle go-aan bay gaareen jawaari in lagu aaso magaalada baydhabo ee gobolka bay stateka mailand aan muqdisho lagu aasin sidaasay go-aan ku gaareen boqolkiiba sagaashan lama garanayo laakiin waxay u badan tahay in digil iyo mariflaha uu ku adkaado macnihi aaska brofesor jawaari in lagu aaso gobolka bay balse laakiin dadaal fara badan bay wadaan damuul jadiid lama yaqaano sababta brofesor jawaari ay u doonayaan in lagu aaso magaalada muqdisho aan lagu aasin baydhabo ama gobolka bay wiil uu dhalay brofesor jawaari ayaa hadda macnihi soo hadlay waxa uu amar ku dhiibay in aabihiisa firinjeer la geliyo marka ugu horeysa isla markaana isaga uu imaanayo magaalada muqdisho aabihiisna aanay dowlad aasi karin qabriga aan la geyn karin ilaa iyo isaga uu gacantiisa ku baarto wiilkaasi waxaa la yidhi waa dhakhtar wuxuu yidhi cisbitaal uma baahni qalab uma baahni waxaygii anaa la imaanaya dibaddan kala imaanaya aabahay meydkiisi aniga ayaa baaranaya meeshaasi waxaa ka cad shaki weyn inuu jiro shakigana waxaa sii xoojinaya brofesor jawaari inuusan xanuunsanayn jiro uusan qabin sida warbaahinta southern media corporation ay xaqiijinayso labadii duhurnimo kadib in lagu soo booday taasoo keenaysa shaki shakiga waxaa kaloo sii adkaynaya in habeen hore wasiire ka tirsan kooxda damuul jadiid in ay la fariisteen brofesor jawaari shir ay la qaateen kadibna xanuunkan macnihi deg dega ah qofka maarkaysa wuu xanuunsan karaa sida caadada ay tahay bini aadamka ah qof walbana wuu dhiman karaa laakiin shakiga waxaa keena waxaa weeye kulanka wasiirada damuul jadiid iyo brofesor jawaari geeridiisii waxba uma dhaxaynin iyadoo xasan sheekh maxamuud iyo jawaari ay isku dhaceen sidaan hore idinkugu sheegnay damuul jadiid ay ismaan dhaafeen waayii ugu dambeeyey marka qolyaha damuul jadiid sababta ay ugu adkaysanayaan jawaari in lagu aaso magaalada muqdisho isla markaana aan loo qaadin gobolka bay meydkiisii shaki fara badan ayay dhalisay iyo aadan madoobe oo aad ugu dadaalaya ee xasan sheekh maxamuud in xamar lagu aaso cabdicasiis lafta gareen iyo dowladdiisu waxay yidhaahdeen magaalada baydhabo waa in la keenaa brofesor jawaari deegaankaasuna u dhashay maamul goboleedyada xasan sheekh maxamuud iyo aadan madoobena waxay leeyihiin dhammaan aaska jawaari maamul goboleedyada waa in ay xamar kaga soo qayb galaan
meeshaasi waxaa soo galeysa Cabdiciis lafta gareen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaaleen xalay sidaan horaan idinkugu sheegay in lagu raadinayo macnihii la yiri xamar imow diiday in lagu raadinayo macnihii meedka professor Jawaari marka la aasayo hadii xamar laga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madobe waxay ku adkaysanayaan in lagu aaso Jawaari magaalada Muqdisho tacsidana Muqdisho la isugu yimaado dhamaan maamul goboleedyada siyaasiinta wax garadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba laakiin waxaa taasi diidan digil aw mirifle walibana waxaa sii diidan caruurta uu dhalay professor Jawaari oo qaarkood markaysay dalka dibadiisa ku maqan oo tilmaamay in markaysay ilaa iyo yimaadaan abood aan la asi karin laguna aasayo bay dhabo meel kale aan lagu aasaynin marka horta Jawaari meedkiisa la isku haysta hadana xaaladda meel culus bay maraysaa professor Jawaari awada talaagad buu ku jiraa ama firinjeer buu ku jiraa waa markaysay qabow ilaa uu naxariisto waa xaaladda ka taagan hadda Soomaaliya Muqdisho digil aw miriflaha siyaasiyintooda iyo waxgaradkooda dhamaan markaysay way fadhiyaan hadda iyaguna go'aan bay qaateen in aan lagu aasi karin magaalada Muqdisho su'aasha isweydiinta la waxa weey dawladda Soomaaliya damul jadiid ay hoggaaminayso maxaa qasbay in ay soo istaagto Jawaari laguma aasi karo meel kale xamar kaliya lagu aasaaya sababtu waa maxay Jawaari wuxuu diidanaa dastuurkana wax laga bedelaa Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka in la bedelo rabay geeli dastuurkaasna waxa uu geeriyootay Qadiija Maxamed Diiriye haddaad ogtiin hadii kalaba dawladdi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawlado kale oo jiray dad mas'uuliyiin ayaa geeriyooday dal iyo dibadba oo markaysay Soomaaliya u soo shaqeeyay qof lagu khasbay in lagu aaso magaalada Muqdisho ma jirin qof gobol baa loo qaaday hadii la yiraado meedka ehelku ay yiraadaan laga diidayna ma jirin maxaa qasbi kara xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in Jawaari markaysa oo u dhashay digil aw mirifle deegaankiisi in loo qaado oo lagu aaso maxay u diidan tahay why su'aashaasi iyada ah waxa weeye waa su'aal shacabka Soomaaliyeed aynu weydiineyno haddii lafihii ku jiray iskoola bulshiya oo qaarkood markaysay qabiil ahaan la yiri hal laga saaro gobolaha loo qaado sida Caabud Waaq iyo Balanbale maxaa diidaya professor Jawaari isagana in lagu aaso meesha dadkiisu iyo caruurtiisu eelkiisu ay rabaan maxay u dadajinayaan damul jadiid aaska professor Jawaari waxay doonayeen isla caawaba in la aaso ayay rabeen damul jadiid laakiin wiil uu dhalay professor Jawaari iyo ehelka ayaa ku adkaystay inaan horta beri la aasi karinba ilaa iyo meydkaasi baaritaan lagu sameeyo marka shaki weyn baa jira horaana waxaa damul jadiid ay u kharajiyeen nimba sawirka professor Jawaari soo saartay wuxuu leeyahay walaalow marxuumka ka xishow adeerkan uu dhintay u soo duceeya ama ka aamus haye ani macaayay marka macnihii professor Jawaari macaayay ninkan professor Jawaari soo qaatay sawirkiisii Maxamed Cusmaan Watow adigu ma hawiya ku wasa ani hawiya ma macnihii aad u saaran tahay ilaan inaan runtii isu sheegno waay Jawaari hadii uu dhintay shaki baan ka qabnaa hadii wiilkiisa uu yiri waa la ii baaraya oo hawiya inay dileen looga shakisan yahay maxaad adigu ma arkaysay macnihii ha laga aamuso aad u leedahay maxaa fartaagan kaa soo dhigay Jawaari sawirkiisana waa wadataa marka ay hoob digli mirifla hadaad tahay inaad hawiya ku wasa adiga haddii digli mirifla aadan ahayn waxa weeye sawirka Jawaari ha soo qaadatay geegimaridii baa tahay dameer malab sidaa tahay marka we cannot accept qofka hadduu geeriyoodo isagoon waxba loo dhimin baa la baari karaa iskaba dhaaf Jawaari oo hadda laga shakisan yahay qofka caadiga hadduu geeriyoodo waa la baari karaa wuxuu dhigi karaa ehelka ha la ii baaro xaq buu u leeyahay nin dhan oo professor ah oo digli mirifla u dhashay oo macnii qaamuuskii Soomaaliyeed ah adeerkan uu dhintay ha loo duceeyo yaan laga hadlin horyaa damul jadiid lama aamino Qadiija Maxamed Diiriyey dileen Farxaan Qaroolay dileen aaminay dileen Ikraam bay dileen saraakiil fara badan bay dileen dad fara badan baa ku maqan sinaba uma aaminaa anigu macnii damul jadiid sidaasi awgeed waa la baaraya
هدي ويلكيس وير هلاي بارو النجا دجلي مرفلا أيو النجا ده شيء جواري وأنا لا باريا سيد أتطير اللوجا أمسو أيان أقبضني وأنا لا باريا أنا كده هاي جواري أن لا بارين ماركيس لا أسمع يو أنا كده هاي أديكي أدن مدوبنا يجامع إسكو مدبتين هوية أياد أررنتي نكاسي ماشا جواري سوركي سوقا تيو وحانساس أولا إياهي معنيه بروفيسر جواري عوضا مركي ماركي سيمانتي لمشاديس آن كهدلني وآدن مدوبة إذا عبدا وسو إستاقي آن دهان آدن مدوبة وحديد ديهي جواري إن بيدبالوغو آسو آدن مدوبة دقيقة دكور حد أنو إهدل هاي ننكان ونقود دقيه هاي سومالي دي ونقود دري digil iyo mirflo ugu diray markayse ilaahay ha iga qabto aadan madooba ay habaaray aniga anoo inta fadhiyan oga ah inaan sheego ma rabin laakin waa sheegaya anigana waxaan leeyahay aadan madooba iyo kuwa lamidka ah iyo abduqadir nuur jaamac ilaahay digil iyo mirflo ka qabto iyo soomaaliba kuwa digil iyo mirflo ay ka noolaan la yiin waa kuwaas ah waa kuwa ay ka noolaan la yiin hadda koorna wiil digil iyo mirflo oo bakool ka soo jeeda معني او عيدامادا جامع توغن نمكو قري انتا لغالا بحي اور كجيرتا يوغاندا يحيد ايو ادا عاد انتو صوفر يستوى بانو يري ويل كاسي والا باراي وحانون صدي اور كجيرتا لغالا ما بحن مركا انغا نوع عاسي نمام متالي كران انغا نوع عاسي وين ادي بيسا حوي دي جينا يدقا جينا يان دادك نوع عاسي ورك مقادان اينا وريا بروفيسر تواري محانون سنين لبادي دهور نمامان تكور hal mar lagu soo booday mid kale jawaari markuu macnaheey lagu soo booday ambalaas lagu soo qaaday haye sawti jidka ma arkayse macnaheey naqaska isagoo ku dhagan yahay macnaheey jidka loo diiday sawtan liiri markayse waa baareyna ayma ma beenan sheegayna jidka ma arkayse jawaari checkpoint ma loo dhigin miya isbitaalka yar dameeri meel la dhaho in loo wadaan rajaynaya ambalaasta macnaheey baaritaan la gelin macnaheey jidka jaam ah ah inta la lahaa nafta ma kaga baxday mise kaga ma bixin maxaa nin dhan oo gudoomiye baarlamaan federaal Soomaaliyeed oo macnaheey ambalaas saaran oo xaalad critical condition ku jira maxaa jidka jaam ka dhigay maxaa jidka loogu diiday maxaa macnaheey baabuurta waa la baaraya jidka macnaheey ma maraysa ambalaasta ambalaas jid laga goosanay waligaa ma arkay adiga have you ever seen ambalaas jid laga goosanay ma arkay waxaas oo dhan aan ognaanaga markaas aan leedahay ka aamus ama u duci sidii in la caayo oo kale marxuumka ma caynin ee xaqiisan raadinayna noocaasina inay ku dhacdo qof walba Soomaaliyan diidana meeshaasi mugdi baa ku jira ama iskii ha u geeriyoodo ama yuusan u geeriyoon in la baara saxan waxay la degdegayaan ay qabaan Nabi Maxamed wuxuu yiri meedka hal dadajiyo duugitaankiisi laakiin damul jadiid meedka duugitaankiisi in la dadajiyo Ilaahay dirtiis kama ahan Qadiija Maxamed diiriyay dadajiyeen idaacadaha in laga sheegsheegay diideen iyaga khaarijiyay shaki baan ka qabaa habeen hore ayay la fariisteen damul jadiid jawaari wasiirada xasan sheekh maxmuud baa la fariistay ee damul jadiidka googo'ay ah jawaari iyo xasan sheekh maxmuud way isku dhawaayeen markii hore laakiin bilihii ugu dambeeyay way kala dhaqaaqeen dastuurka markuu taabtay iyo markaysay arintii baydhabo ee dhusamareeb ayay ku soo kala dagaalameen jawaari iyo xasan sheekh maxmuud ha marka waxa laga gubanaysan qabta waxba duugduugaysan waxa duugduugaysan waa sheegayna that's why duugta aad ugu diidantiin in gobolkiisa lagu aaso that's why baaritaanka aad u diidantiin that's why markaysa professor Jawaari markaysa naqaska labada duurnimo wixii ka dambeeyay marka lagu soo booday ambalaastiisi wadada laga xirtay adoo ma fahmaysa marka waa ognahay waxa soo dhan marka aadan madoobe waxaan leenahay waxba soo habaartamin ilaahu iga qaba kaas waxba dhin aniga waqtigeega aan baxaya xaq darana kuma taagni xaq baan ku taaganahay runtaan sheegayna sadiiqiin baanahay digil iyo mirifle adiga hortaagan ninka digil iyo mirifle aan macnaheey digil iyo mirifle inaan burburiyo oo lafta gareen meesha aan ka qaado ninka aan macnaheey lafta gareen meesha kaga saari waayay waa ninkan ayaa caawo dhan ay ku taahaysay waa ninka digil iyo mirifle ugu diraaya ninka macnaheey dhahayay baa taada aadan madoobo مختار جيس عداد نحيس مختار جيسي وطليا عيدا مدى حوق الصومالية اللهم قعابي ربو
markii macnihi odowaa meesha laga qaaday xasan sheekh warqada markuu qoray ninka hor istaagay baa tahay wiilka academic ah turkiga wax ku soo bartay oo maarkayse macnihi digli iyo mirifle u dhashay waliba bakool ka soo jeeda oo isku jufa hoose tihiin macnihi nin laftaasa waxba iiman noqonaayo daraadeed warne wax xasid baa taa madowgow ilaahay ummada ka hor leexiyo anigu ma ku dhaayaba ilaahay ku soo hanuuniyo aadan madoobow hanuun dambe ma ku dhinna sababtay tahay tuun iyo toorobor taa dhigtaa la ogyahay sababtay tahay tii cabdillaahi yuusuf taa dhigtaa la ogyahay ma arkaysay macnihi haddana midda aad dhigaysaa la ogyahay ilaahay ummada kaa hor leexiya aadan madoobow haddii ilaahay hanuun uusan kula doonin adiga iyo jaamac iyo mukhtaar roobow iyo kuwa idinka idin la mid ah ilaahay ummada ha idinka hor leexiyo soomaalina khatar baa ku tihiin digliye aw meeriflana qatar baa ku tiin wariya jawaari iska badhaaf qofka shacabka duu geeriyoodo xaq wuxuu u leeyahay ehelka inuu yiraahdo la baaro waa shaki isagoo shakiina waa loo baari kara isagoo shakiina waa loo baari kara waxaan ku boorinayaa caawa digil aw meerifle meel walba uu joogo wariya nin culus baa idinka baxay soomaaliya qof culus baa ka baxay jawaari waa in la baaraa jawaari far baa ku jirta waa in la baaraa there is a suspicious damul jadiid miinooyin waxay keeneen halkaasi la eg guryaha lagu xiro baabuurta lagu xiro waxay keeneen sun qofka macnihii lagu buufiyo oo sidii barafuun oo kale odaro ah oo ma arkaysa macnihii baabuurta madaxda loogu buufiyo qolalka xafiisyada loogu buufiyo oo qofka dawaqo laba maalmood maalin saddex maalmood kadib qofka wadnaha uu istaagaayo naqaska uu ku dhagaayo waxay u eg tahay qaabka jawaari u geeriyoodayna naqas naqasaa ku dhagay waa tabtii khadiija maxamed diiriye there is snake in the grass ha kii hadda soo hadlaya jawaari sawirkiisa watay car mu soo hadlo car ha car ha soo hadlo car car waxa soo qoro ma soo qori karo maxaa yeelay warka aan ku hadlayno waa xaqiiqo wuxuu doonayaa gashaanti aamuska lagu meeriya inuuna aamusiyo doono war dhiiggeena boqolka maraya caawa mabana noocaasi mabana nala dhigi karaba wallahi inaan shaashadda kasoo dhexbaxayaysa we can't accept ilaahay ha u naxariisto laakiin jawaari waa in la baaraa jawaari oon la baarin haddii la duugo digil aw mirifla waxaad ogaataan qoom jira ma tihiin meeshaan shaki weyn baa jira ninkan isagoo fayow damuljadiid wasiiradiisu markay la kulmeen dastuurkaanuu diidanaa naqaska hal mar kusoo booday hal maraa naqas kusoo booday waa lagu soo booday ninkan haye haddana ambalaastii marka la saaray jidkaa laga goostay dhexdu ku dhintay haddana caawa waxaa la soo dhejiyey macnihii meydkiisa baydhabo looma qaadaayo xamar basaa lagu aasaaya ma waxay rabaan sidii ma arkaysa macnihii saraakiisha qaar ay sameeyeen intay macnihii godka marka lagu hubsado lafiisa ay la soo baxaan ay meel kale geeyaan may rabaan si aan looga daba bixin oon loo baarin hala baaraan leenahay wadooyinka xasan sheekh maxamuud isagoo dhuumasho jabuuti ku aaday hadda wadooyinka way xiran yihiin waxayna u xiran yihiin loo badinayaa xasan inuu soo galo in la sugaayo waa la fadhiyaa guriga jawaari sarkaal maqan male cid maqan male dhammaan ma arkaysa macnihii digil aw mirifle dal iyo dibad taleefanadu waa online hurdo ma jirto damuljadiidna intaa lagu aasaa bay leeyihiin waxaa weheliya kuwa digil iyo mirifle u dhashay aadan madoobe iyo jaamac ayaa meelaha boodboodaaya maya intaan ku aasaynaa waa u tacsiyadaynay beer jileec ee muujinaya waa beentood marka waxaan qabaa wiilka professor jawaari dhakhtarka ah fikradda uu keenay waan la qabaa aabahay frinjeer ha la ii geliyo mana laga hadli karo ilaa iyo berri aan soo gaaro cisbitaal la geyn maayo meel kale la ii geyn maayo anaa gacantayda ku baaranaya waa nin ilaahay waxbaray waa ku qanacsanahay yacnii waxa laga waayo ama ha laga helo laakiin ehelka macnihii meydka waa in go-aanka gaarista duugista iyo goobta ay leeyihiin goormee meyd aan iska dhacnaa maxay tahay dowladda mas-uulka ka noqonaysa qof walboo geeriyoodo ee dhahaysa intaa lagu aasaa inta ma lagu aasaayo iyo kan lafiis ha la saaro gobol ha la geeyo kanna caasimada lagu aasaayo gobolkiisa lama geyn karo goormee noqonaa annagu ma arkaysa macnihi dabaajiriin horyaa xag la geel macnihi wax dambiil lagu qaado ka weyn jawaari macnihi wax baydhabo laguma aasaayo maxamara lagu aasa lagu murmo wuu ka weyn yahay laakiin nasiib daraa dhacday cawada in ma arkaysa macnihii jawaari la siyaasadeeyo meydkiisii la yidhaahdo ma arkaysa xamaraa lagu aasayaa duugtana xamaraa laga dhigaaya ha iyadoo lagu gaadaayo lafta gareen iyo siyaasiyiin kale oo la rabo xamar haddana in lagu laayo darood aadan biid bay naga dileen oo geesi oo digli iyo mirifle
حدنا سيداسي وحيدونيان آدن سرنسور يلفت جرين يا حسن عبد النور أوكي يكو قرصدين الرجاسي مركي يمادن إنه اللايان بيدونيان محمد ديري نجدلين ودنهي نتشرين إن دهي نتيرين وردت كان نمايا وديجلي مريفلو هداد وحفام إيسان إسكا قبطة ميت كفم الكيسة قوانك كجارية نط حسن شيخ محمود نط آدن مدوبة نط حمسة عبد البرق نط الدولة ميت كوحا إسكاله إهل كيسي سيد الديادة إهل كأولي يهي ميت كإيجا إسكاله هدي قفل قادلو ديادة أداله أما قصاصة أداله أما عفسك أداله مركا من ميت كيبا لغو مرما يعاو جواري حمر لغو عصا إيه بيدبا لغو عصا نو مركا عيار تاسا سعطة وحان ربائنان إذن كدب جيو حسن شيخ محمود يتركي جي ويس دقالين سعدي وجودن بيجي محيس كده قالين تركيا وحي كلب برلمان حسن شيخ محمود إن أفكي سهيسته أنت وده هذا الك معني وكرنا معناي محي لي حسن إسجع لهذا لي قدر تركيا أنا لهذا لي هذا الشيءك وحوي تركيا إن لجو قبته دولة إيطاليا دولة الصومالية حسن هو جامينيو مرك تركيا شروط يدو حي هيد ورنيا وأنت وده هذا الكان أصعده إيطاليا وحكي شيءين أدوه أفكار هيسو حسن شيخ محمود أفكو كفلية مروح ولي إيطاليا بضبان صينية مروح ولي إيطاليا فطلا حبتك الجلينينا السجية بمارك يسوى رأسن حسن شيخ محمود تركي دي مرك وحيد هن نيو أنو قد ضبان توك توجيني وأديك أنكو توك توجيني ما أنتي مكا آخر سنكرنو إن مارك يسوى أنوسو جديد ما أنتك ما آخر سنكرنو إن أنوسو جديد وحي أنكو ده أنا ديدي ومعني إيطاليا وحكي شيء جنا أنكو ده أنا وحكي شيء كتير وده هذا النوع كربته نيو كم ما شربت هذا يد نيو we cannot accept you كم أقولان كرنا مرك حسن شيخ محمود حال كيس ما شاسو مرايا نمانك تركيا يسقونا معني ويا كلا تجين السلام عليكم عليك الويو إن الله رجعون الله بحريست برفسور آمين إلهي هون حريست لكن اليوم وحن كوسا درسري وان ورك هذا ان وحن نكاسا انتحرون سرا وحن سراي لفيه على بعير هيا كوي هرد دوغو بينك حق لوك دوغي ما لوك دوغو ما لها لكن سؤاش عن كوي دينا سؤاش عن كوي دينا يوحي تاي رالين ما ما وحي ما انا يفتح تنتين ايه جواب نكا لفيه داتك ما الاستهلاء الله قال هيا بورحا الله قال هيا عبود الله قال هيا قالك عيه حق لوك دوغا مثلا داتك بينين هين وهي محابا لو قد دي إن معني بيد أبو لوباس. هذا هو جميسي جميسي وما شعر واحد يفعل يو أديان إنها أديان أديان علماء كوي حاس كوي إنها قدرة المدوبة يو نكال لي تيك توك يا أطول قريب إلا إلا جميسي إلا دبعت يو ذاتك أي حلك كل سوسي أو أرتم بيع الكوريدن نكا المدوبة كنت مدور ديلي را بدأ أسكت وأنا يبقى على كغادي حاسة إتكستو هل دور وطو عدو حراشة. أديات. نعم ولالك إساقا وحانو مالين يقادك وهو كاقو أي معارك إساق ولا ليال وحان ربا إلان مقالة مقدشنا كن نقضو رنتي معارك إساق عوضة مقدشو ويك أحسن تهي وحان اسكو دي وحان اسكو دي وريال لفيو على البحيرا يالي دوغة لا تسعى كور نيك عاو ماشي يالا هدرب بريو السوق هذي حقل أقل أقل إيشك هلا أذن وكل صعدة أدرو وكل صعدة هذا ألو ألو أبو وإيش أكتب بس لأنك دتك اللي تدوبي بقى لسبب بحية أصلا ماش كله اللي قلها ما حبر كله اللي قلها حبر ده لو بقى كسع كسع إذا مركب حكومة ورك هذا هنقول ودداليسة ودك إنها كان غالا لذا لكن دت كارو وها يستو ود خباريتة إلى عرق أوجك كاري دت كار ما غنى أمريكا كل عي وحلار كلايين ماشل موريان ما قبص في ما فيا أو قبيل كست قريب على جوته قبيل كست على جوته لما تنقف أو نقاط يلا وهدي عرور تودي يهوي للدلار أنا هينين صابت تاني كزويلك أصلاً أصوص غي أو عنك أو اللي يقانه
إن ماشي سلوقة هذا إلا ديدو وهي عيب كتاي كوفر قلبات بي عيب كتا لفت القراب بي عيب كتا هذا المدوب بي عيب كتا صابتو تاي نوال بوح عيلك وجرا قرقو كيب هذي كمارك عيلك وعينك وجرا كوا عيلك عيلك إنكو سيريد هايه إنا وحي مقوب تال مركز تحلو دولا يبراو وحالي ديلا يبما لحديني وحالو دولا وحا نول ماها نول ماها نكا هذا المدوب كرسي وحكسوها لي وحكسوها كوفر قلبات ما أنتي ترى عسى ما تيجي كهيو ورنيك أنيك عشان كرسي كسر قاتي ماشوا كسر قاتي أنا غير ذكرن صوت تواتني يدورك لمن كفرن بدي كران نيك حمدو واسهرة نك اللي واسهرة نك اللي مل بحرتي سعيد دني وها موسى مل بحرت هذيك معايا كده صار العراه يقعدت كشاشات ينقلية هذيك قعدت كوعي ده بدن هذيك قعد البلارن هذيك هو عسكر بدن معايا كده مرودي مرودي حارب ما كل انتوا يرتس قوي يسمى مرودي باتين إلى هبنا كل هالشيء بحاء أغلي نك غادي انتوا رح يزاف قوي يلا كسبان الليذين ماشة أضغل بدن الليذين لو بدك كذب بالليذين بينما حلي الحمر كقرحان نور جربة تجيلها بالك أو كأمسن واي أسكرت أركي وإنها كان جلس عندك تبينه إلى أفجوي إن عاوت بلق مال كويس جميس اللي كويس تود ويلين وحبرت أدوجو إذا أذكر أقرب بغلان وحلو ملاذ يا أمر ومدك قبين بقى إذا هي قرآن أخرجت أو أذكر معقول كوعني وأذكر قرآن الله سبحانه أذكر أمر بهاي أديا هلو وأكو مقلة يا كوسع هذا ورك ما كنا عارف وكان وكان حاجة سوما مري يلا أنت تلاقوا لا تدري إني دلوبان لقيسو متكل دلها نك تغنو شبها شب كتجرسو أو جيسها وحاله بي أفر قف الحرم بالي الوردية ما اللي كتب بالي بكون الحري وفك حصل هذا بكون سبودايا نك كرو ما حفي غرو إن غرب على سوق غرسدي أو نع عدينا اسمع العمر قال لي ده تعرف حسن وقفك حصل هذا بكون سبودايا هنا ووددكين بارماك وحافظ إن عشقاء بدوه ويحاسة وقفك هل دور كهربا بدبها وقوله فرع سيد مجلس إسلام بغبيا والدين إله من كل شيء الدين كل شيء عشقاء بالإيران وكله والشيخ على ركض جرا قبريا كهله ودبا تطلع عيسى كهله ودخل برايا كهله شيخ يارك مريعة ونقطر وصحنك وتيارك صحنك إنكرود له ولا إنكسب ليارك وعارتي وحانتي تهلا كوفر قلبه التاجرين نكو علم بدنا عاودي يوحون غضي ان حسونين ان قدير لهن ان هدلي كرن عروا كاسي تبقى مالك ماشي قوتي بروحوا قبتي عرق وقبتي قبتي عرق بل إلهي من كود نارسي هبينكي وحسن لدورتي ومدول لدورتي وسعدية لدورتي وصومالي يعيال كود على غفك اصلا الله سبحانه كله مع السلامة قولوا مساجين ديك شو مساجين وحلو قلوا نواك ماشي إلهي ورنا فيه meesha moriyaba qabsatay barahaale raawile majerteele dulbaantale isaaqle doonudaaga qabstaardaar aan naxaynin oo dad kubku isugu dhibtay warramayo waxa fadhida meel banaann waxa fadhida nabad oo ilaa lagu sugi karo cilir uban ka dhaxay laakiin nimankan moriyanta oo dadka lafiis la baxayo waxa in ku larbay adinka ay gubeysay in ku haystaan ahmedow watay karaan ilaa u jeedo tasuulku bari bedel la ilaab sheegay ciidani waa warkiis waa dhamaada ciidankan muxuu qabaraya dadirtii nuxu qabaraya warigiina kormaala dadkiina wuxuu yahay dad inkaar ku dhaacday ma aha dad hada artiiro qoraxda inay soo baxdo oo qofku ila qoraxda marko indhaha yula yahay qoraxda waa muuqata waxaan meesh ka muuqdo faraha badan askartiina waa buubuu meel tuuray ragba markay rag noqdaan rag la xisaabtan aduu rag waa tahay rag baan haynin wariyata wariyad haynin waa daanyeer bad ku dhimatay ilaa u dhigay rulbad abuuraysa amse ka soo dhalaynin dadka dhagaha yeesheen ورفتك لأن دورشا قبصده عد أتلي كرتبالي وري حاسك إسماعيل مرقل أتلي وويلك إنين لو أتلي سيكو قتل ونين لقب سير حوقبي نينك أركتو وويلك وقعوات كل الكتود هاي وحلكي أفريكا اللي سي جبوتي وكي أفريكا كي كال تنزانيا اللي سي وكي كال كينيا اللي سي وعاويت ماشا الددك وحي يرعاويت أساقب قميسي كنجلو إنو إنسيو قميسي أدكو إنكارك ولكن يكون هناك اشياء اخرى في المنطقه التي والله بالله إلا ما يقمر سبارك أرك سيل إنجل هي أود اللي ذي هني سا سا
أدي أد بو مهسن ياي ورالك إساقا استوديا ساوثن ميديا كوبرايشن إنو بو الرماي وحان ربا إنا ورير إذن كدب الجيو لغيستياشي إداو دياشي قيمة يقايا لهو